Assalaamu calaykum kusoo dhawaada kanaalkeena Aluzeyfa. Maanta waxaan idinla wadaagayaa jilka cusub ee casriga ah iPhone 17 series. Series macnaheedu waa wax taxane ah. Apple sanadkan waxay soo kordhisay waxyaabo ka duwan kuwii hore. Shirkadda Apple waxay soo kordhisay waxyaabo ka duwan kuwii hore. Yacni iPhone-adii hore. Marka hore bal aan ka hadalno naqshada iPhone-ka siduu yahay iyo siduu hadda u soo baxayo iPhone 17-ka. iPhone 17 wuxuu noqday mid khafiif ah. Yacni khafiif weeye sanadkan iPhone 17 wuxuuna leeyahay geeso wareegsan sida midabo cusub sida copper, orange iyo green. Sanadkan iPhone 17 wuxuu leeyahay midab sida copper. Copper macnaheedu waa copper macnaheedu waa wax silver. Orange sida orange waa taqaanaaye orange iyo green oo agaar laga wado. Gaar ahaan iPhone 17 Air waa kii ugu dhuubnaa. iPhone 17 waxaa la dhahay waa kii ugu dhuubnaa. Waa kii ugu dhuubnaa abad. Waa dhuuban yahay iPhone 17 oo keliya qiyaastii gaaraya 5 mm. Waa ufka ugu yar 5 mm. Taasoo ka dhiganaysa mid aad u fudud oo gacanta ku fiican. Yacni aad buu khafiif u yahay. Qaadistiisnu way fududahay. Khafiif weeye. 5 mm haddaa maqasho waa ufka ugu hooseeya. Yacni aad buu khafiif u yahay. Marka xigta bal aan eegno display-ga sanadkan dhammaan noocyada iPhone 17 waxay wataan 120 Hz promotion display oo loo yaqaano. Taas oo markii hore keliya laga heli jiray Pro iPhone 13 Pro Max amal. Tani waxay ka dhigan tahay in scrolling waa taqaanaaye ciyaaraha iyo daawashada muuqaalada noqdaan kuwo siman oo hindhaha raaxo geliya. Waa midkii ugu fiican iPhone-ada soo baxa. Waa midka ugu wanaagsan oo sanadkan jira. Ka warhaya saabta. Laakiin hooga ugu weyn wuxuu yaalaa kaamiraga waa meesha ugu fiican ee telefoonka laga fiiriyo. Telefoon haddaad gadanaysid ama aad iibsanaysid telefoon haddaad iibsanaysid yacni waxaa laga fiiriyaa kaamirada iyo display-ga meesha ugu muhiimsan iyo bateriga aan ku daray hore waxaa lagu daray 24 MB front. qaybta hore waxaa lagu daray qaybta hore yacni waa fahmaysaa qaybta hore oo selfie-ga ah waxaa lagu daray 24 MB front camera ilan gorde. Taasoo ka dhigaysa selfies iyo video calls tayo aad u sareysa. Pro Max waxay leeyihiin 48 MB telephoto lens 48 MB telephoto lens 48 way Pro Max-ka
waxaa la dhahay 48 MB weeye photo lines yacni lineska sawirada lagu qaadayo waa 48 MB weeye oo bixiya zoom muuqaal cad leh iyo awood lagu duubi karo 8K video muuqaalada HD waa la dhaafay maxaa la marooya K xitaa iftiinka hoose sawirada waa cajiib dhanka performance-ka iPhone 17 Pro wuxuu wataa A19 Pro chip iyo 12GB RAM waa inta ugu wanaagsan ee telefoonka laga fiiriyo xawaare aan la barbar dhigi karin gaming siman iyo AI-ga ka caqli badan waxaa kale oo lagu daray Wi-Fi 7 reverse wireless charging chargerka ama wirelesska iyo cooling qabowga systemka cusub oo telefoonka qaboojiya marka uu shaqada culus hayo waa qaybta ugu muhiimsan waaye waxaa la dhahay qabow baa lagu soo daray ee telefoonka qaboojiya waqtiga shaqada culus hayo waqtiga aad wax ku duubanaysid oo maanta dhan haysid oo wax ku duubanaysid yani saasa laga wadaa bateriga qaybtii ugu muhiimsanayd oo lafdhabar u ahayd waaye meeshan bateriga waxaa la xoojiyey si uu kugu soo jiro maalinta oo dhan xitaa haddii aad isticmaasho gaming ama video shooting aad loo xoojiyey la dhahay meeshan aad baa loo xoojiyey Apple waxay qorsheynaysaa 3 sano oo isbedel weyn ah sanadkan iPhone 17 Air sanadka dambe iPhone laalaaban oo laisku laalaabaya camal iyo 2025 naqshada cusub ee lagu xusayo sanad guurada 20aad ee iPhone-ka sanad guurada 2027 waa sanad guurada iPhone-nada shirkadda Apple waxay sanad guuradii 20aad u tahay 2027 waa sanad guurada 20aad ee iPhone-ka soo saarista rasmiga ah oo la filayo waa bisha September 2025 bish sanadkan aan ku jirno September inuu soo baxo la rajeynaya marka soo saarista rasmiga ah iPhone-ka soo baxayo iPhone 17 soo baxayo waa bisha September 2025 marka su'aasha kaliya ee taagan waa adiga diyaar ma u tahay inaad iibsatid telefoonkaas ma iPhone-kaas adiga diyaar ma u tahay inaad iPhone 17 hesho adiga diyaar ma u tahay iPhone 17 Pro Max ama iPhone 17 Air ama iPhone 17 ka ugu wanaagsan aad jeceshahay inaad iibsatid oo shirkadda Apple ka iibsatid intaan kusoo gabagabeynaya muuqaalkeena maanta haddii aad fikrad dheeri aad qabto in aan halkan kusoo gudbiyo waa ila soo wadaagi kartaa qaybta hoose commentiga kanalkeenan siduu u dansanaa ma ahaanayo waa in muuqaalo badan la soo geliya si aan waxyaabo badan u faa'iidno oo ula jaanqaadno dunida kanalkana Al-Huzaifa waxaad rabtiin waa lagu soo gudbin karaa awood baad u leedihiin marka subscribe hala saaro kanalka indhaha lagu hayo muuqaalo
wanaagsan iyo mowduucyo wanaagsan baan ka hadli doonaa. Sidaas iyo nabadgelyo.